gobolada bariga Soomaaliland oo ka taagan tahay abaar culus oo saameeyay dadka iyo duunyada kala duwan ee ku nool deegaanada miyiga gobolada bariga Soomaaliland haa u darnaada gobolka Togdheer ayaa u baahan in loo kaco isla markaana la taakulayo dadkaas ay abaaruhu saameeyeen shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa waxay gudida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer ay ku wareejisay 160 booydood oo biyaha waa wajigii koobaad oo lagu gurmanayo dadka abaaruhu saameeyeen isla markaana loo kala dirayo deegaanada ay abaartu ka jirto 160 kan booydood ayaa ka mid ah 300 oo booydood ee shirkadda ay ugu tala gashay in lagu waraabiyo dadka ay abaartu hayso ee ku nool gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos imaada munaasabadda biyahaas ay ku wareejinaysay shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom oo ka dhacday xarunta gegida diyaaradaha ee magaalada Burcay waxaa hadal ka soo jeediyay ugu horeyntiiba madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom Cali Mahdi Ismaaciil kaasi oo faahfaahin ka bixiyay biyahani iyo cadadka ay ka kooban yihiin waxaana uu yidhi maanta ma aha Burco kaliya laga bilaabo badan ilama iyo waxa weeye ha noqoto boohoodle ha noqoto wadwad ha noqoto laascaanood ha noqoto dhammaan gobolada bariga oo dhan ama gobolada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan shirkadu waxay u kala dirtay biyihii fayskii koowaad insha Allahu ta'ala hadii ilaahay ka dhigo waxaan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inaanay noqon doonin tii ugu dambeysay ee ay tahay bilowgii abaartii maanta inuu bilownay insha Allahu ta'ala inaan wadi doono saaka halkan waxaa ka ambabixi doona gobolka tirsan yahay oo dhan 160 magaalo ayaa la geyn doonaa insha Allahu ta'ala hadii ilaahay ka dhigo biyaha maanta oo ay caawo gaari doonaan hadii ilaahay ka dhigo insha Allahu ta'ala waxaan kale oo iyadana runtii aan mahad aan la soo koobi karin u celinayaa gudiga taakulaynta abaaraha qaran iyo gudiga taakulaynta abaaraha gaarka ah ee gobolka Togdheer sida firfircoonida leh ee runtii hawlaha marka ay uga shaqeynayaan gacanta ay ugu hayaan geesta kale waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gudida gurmadka abaaraha gobolka Togdheer sidoo kale naha barisaab ku xigeenka gobolka Togdheer maxamed diiri xaydal jiray sidoo kale mid ka mid ah gudidaasi kuwaas oo mahadnaq ballaarin soo jeediyay Allaah subxaanahu wa ta'aala sidoo kale shirkadda Telesom uga mahadnaqay gargaarkani biyaha ay ku taakulaynayso walaalaha ay abaarta baahsan hayso waxaan marka hore mahadda ilaahay ka soo ku jeedinaya mahad shirkadda Telesom oo maanta howlgal ballaaran gobollada bariga oo dhan ka samaynaysa gobolladaasoo kale asaaxil Togdheer Daadmadheer Buuhoodle Saraar Sanaag iyo Sool aad baan ugu mahadnaqayna gacantaha ballaaran ee ay bixiyeen maanta waxaa halkan gobol ahaan hadda nagu diiday abaaraha heer gobol aanu halkan ka diraynaa oo ay Telesomna diyaar noogula tahay 160 tuulo ay ka kooban yahay intan u dhaaminay gobolku inaanu 160 booyadood u diro seen awalba hore ugu diri jiray 160 booyadood tuulo kasta ilaa maanta ilaa beri ilaa saa dambe way gaadhayaan oo gobolka ka tirsan waxaana weeyaan biyahaas deeqdii ka timid Telesom ilaahay waxaan uga baryaynaa saamilayda iyo shaqaalaha Telesom oo ballan qaaday inay mushaharkooda 5% ka jaraan in halkay ka soo saaraan wax khayr qaba ugu bedelo ayuu ilaahay ka baryaynaa waxaanu ilaahay ka baryaynaa in mataqaana gacanta ballaaran ay sameeyeen ilaahay ugu dambi dhaaf waxaanu ilaahay ka baryaynaa in ilaahay gacanta ay rabbi meel ku doogi karaayo ilaahay raxmaad khayr qaba oo dadkeena iyo duunyadeena mataqaana ay ku soo doogsaan ilaahay inuu nasiiyo waxaan ka codsanaynaa shirkadaha kale waaweyn ee Telesom kala ah inay ku daydaan hawsha ballaaran ee gacanta ballaaran ay sameeyaan inay ku daydaan baan ku codsanaynaa sida booyadaha ka muuqanaysa ama la iska ogyahayba waxay ka mid yihiin deeqdii ay bixisay Telesom Group ee ay ugu deeqday taakulaynta abaaraha ee gurmadka loogu jiro sida runtii waa la qayb qaybiyay waa ogtihiin intan waa intii gobolka Togdheer waana fayskii ugu horeeyay faysaska dambena way daba socdaan marka aniga ku hadlayaa afkii gudida taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer waxaan u mahadcelinayaa marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waa Ilaahay baa mahad leh wuxuu bixiyay ama waxa qof binaadan bixinayo Ilaahay baa siiyay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala hantida ummada siiyay ayaguna ka faa'iideynayaan baa mahad leh waxaan mahad labaad u celinayaa Telesom Group oo iyaguna hantidoodii iyo maalkoodii ku bixiyay isku soo taxuriyo maaha markii ugu horeysay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ay ka qayb qaadato gargaarka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen wa Khalid Bakayle Fogaanaha Goxorta Star TV Burco